Shut the fuck up. Y'all keep booing. I'ma keep doing. Assalamu alaikum. News update kina boxing kama maido hakamida. Nicky Jake Paul aha. Keep booing. I keep doing. Ologu digayo inu tartanka ulaggalayo. Mike Tyson inu kabaho. So udaxiyah badan. Listen, I started Jake off and I'ma finish him. So kala nahaqal muqal kina hakwarki dontan. Nicky Ryan Garcia o mahkamad la sahari dono. He just got sued by Prime for 5 counts defamation, lying about our brand. هذا وسيا داري ما سوى حبذا نقول قاتيد بلا لسه على دمات مقالك هني لا من المقالك شير غريسيد لايك ترى سهتي سياس حبذا أنا وغارسيا نبل. Fuck Jake Paul. Fuck Jake Paul. I like that. Jake Paul يو مايك تايزن ترتن كودن فير فير أو دعي دونا بيش جولا هلا باتن كيدا. Hey, I hope y'all keep that same energy when I knock this old man the fuck out. وح أو نقضي ميت سامين كل بره بالشد عد كستو علاقات له Jake Paul. waxay bilaabeen ninkan inay uga digaan sababo jira awadeed inta aan taas la gaarin xitaa maalidooyd waxa jirtay laba press conference ee loo qabtay labadoodan si bal face off loogu sameeyo hadaba press conference-yadoodii labadooda waxa uu noqday mid cabsi gelinayo mise qalqal ku abuuray dhamaan cid kasto taageerta Jake Paul iyadoo wali waa sababtay ninkan in maanta looga digo tartankan maanta uu ninkan la galayo sababtan waxa ay tahay ninkan ah Mike Tyson afartan sara oo saxadan ku soo jiray waxa uu qibrad u leeyahay sida qof binaadan loo dil karayo naftana loo qaadi karo hadaba cunugan xun oo 4 sano kaliya ku jira saaxada boxingka walow da ahaan maanta labada farqood u dhaxeeyo balse waxa la arkaya Mike Tyson in waxan ay dhab ka tahay marka hore waxa loo maleeynaa wax mala awala iyo in labada nin kaliya la doonay in lacag meeshood laga sameeyo balse wax kasta waxay u muuqdaan wax serious ah ninkan Mike Tyson ahna waxay ka tahay dhab iyo inuu ninkan noloshiisa dambe oo cirbadameedkiisa dambe uu ka dhigi doono mid mar walba ka shaleyn doono taa ayaana keentay inay dad badan uga digaan Jake Paul xitaa press conference-ooda waxaad arkaysaa hadalka uu ku hadlay Jake Paul ma iska tahay mid qaab ciyaalada iyo inuu suuqgeyn iska wada kaliya halka Mike Tyson ay ka tahay serious hadaba tani waxay sababaysaa in ninkan Jake Paul ah mar kasta looga digo saacad kastana la oran doono war ka joog war ka joog war ka joog and you'll remember that forever hadduu diidana ninkii soo joog laga waayo soo jiif baa laga heli doonaa like a father loves his son but I must discipline you you're going down old man okay I love you too dadka inta badan uga diga waxa kamid ah feeriyahanka caanka ahaa ee Evander Holyfield wuxuuna dhahay haddii ninka u dhawaatid distance-ga ninkaasi aad u jiri doontid waxay ka dhigan tahay hadba noloshaada riskiga intee la egtahay marba markaad uga dhawdahay riskigaagu u badan yahay inba intaad ka fogtahayna riskigaagu u yar yahay sababta wuxuu dhahay Mike Tyson sidii lagu ogaan jiray hadda ayuuba ka daran yahay hadda isagoo waayeela ayuuba ka daran yahay konton 8 jir 27 jir waa cimriga hadda uu jiro Jake Paul loo laabkeeda balse taasi qiil u noqon mayso waana sababta hadda keentay in dad badani ay ku qeyla dhaamaan warhooy ka joog every time you say Mike Tyson you whoop your own ass it just creates a psychological problem bal idinku saad u aragtaan labadan haday ku kulmaan saaxadda boxingka yaad u maleynaysaa in la garaaci doono ma Jake Paul baa la garaaci doona mise waxaad isleedihiin Jake Paul ayaa garaaci doona odaga waayeelka sida isaga uu leeyahay wuxuu dhahay meel baan saari doona dad badan ayaa aniga dhayalsanaya iyasayo iquursanaya laakiin anigu waxaan idin tusi doonaa in ninkan odaga ahi aan saaxadda dhanba ka saari doono dib dambana aan ninkan saaxad boxing loogu arki doon waqtiyadu dambeeyay inkastoo laga hadlayay lacagaha dadkan ay ka soo saari doonaan inay tahay mid aad iyo aad u tiro badan balse haddana mar walba dadka waxay ku foogan yihiin oo isha ku hayaan qatarta labada dhinac ka iman karto walow xitaa taqaatiirta inta badani ay dhaheen ninkan Mike Tyson in khatar caafimaad u geli karayo hadduu ninkan la dagaalamo sababtoo ah waxa la yaabo in brain damage xun inuu meesha ka qaado walow ninkan waayay u dambeeyay xitaa aanu arkaynin isoo ulku tukubayo gaari gacan lagu wado xitaa waqtiyada qaybtooda markuu podcast-yada ka soo muuqdo waxaanu arkaynin in dhowr jeer xitaa xaajo u kacay kaadadu ceshan lahaa hadaba nin noocaasi ah inuu wiil dhalinyaro ah oo 27 jir ah oo maanta loola la galo waa mid musiibo isaga dhankiisa ka timaaday wixii ku dhacana isaga unbaa farihiisa ku keensaday oo cawaaqo xumo isagoo lagu isku dunto meed noqonaysa hadaba idinku seed u aragtaan tartankan yaadna u maleynaysaa inuu badin doono ma Jake Paul baa tahay tiimkiisa mise waxaad ka mid tahay Mike Tyson hadba xifirkaaga qayb ka mid ah wadaag dhinaca kale muqaalkeenan ninkii ahaa Ryan Garcia oo u egtahay in goor dhow maxkamad lala tigsan doono sababo jira awgeed ninkan 20kii Abriil wuxuu galay tartan dagaal oo xiiso badan ilaa iminka doodiis aan wali dhamaan balse tartankaas ka hor ninkan waxyaabo badan ba farahiis ku sahlay ma maqla jirtay shimbir mar unbay dab qaadaa markaasna boolkeeda ku gubtaa
hadaba ninkan mar unbu ka hadlay arimo aan isaga tankiisa ahayn mar unbu ka hadlay arimo aan isaga waxba ka gelin haday noqoto Bohemian Grove iyo arimihii la xilmaalay haday noqoto carruurtii la farxumeeyay iyo haday noqoto sharaabkan Brahim oo waayadan dambe saaxada caalamka qabsaday ninkan ah Logan Paul iyo KSI ay aad u xayisiinayaan platform kasta ay tagaana ay ka xayisiinayaan haday noqoto WWE haday noqoto boxing haday noqoto UFC meel walba ay xayisiinta u sameeyaan waxa uu dhahay sharaabkan Brahim ah waa mid loogu tirigalay in caruurta lagu laayo wuxuu dhahay waxay leeyihiin waxa dhahay hadalka Ryan Gashe wuxuu dhahay waxay leeyihiin sokorta ku jirto aad ayay u yartahay sharaabkan Brahim balse wuxuu dhahay marka dhadhamisid waa la laboonaysaa oo ku la qiyoonaysaa taasi waxay keenaysaa u dhay waxa ay ku dareen inay tahay wax sunna caruurteena lagu baabiin doono taana wuxuu dhahay waa midan ka hor istaagi doono noloshooda dambe ay ka sheekeyn doonaan oo waliba shirkadan Brahim iyo wixii la halmaalaba aan dhulka la jari doon hadalkaas oo hore u dhahay maanta ayuu ka shaleynayaa oo maanta meel walba buuq kaga furayaa haday noqoto boxingkii uu la galay David Haney oo keentay ninkan in loo wuxuu isticmaalay waxyaabo ka xaraana ama laga mamnuucay boxingka ama cid kasto ka dagaalanta saaxada boxingka hadaba iyo arinka lagu haysto kiiskaas la leeciliyay meel uga baxo garan la ba hadan dhanka kale waxa ka soo istaagay Logan Paul isagoo ninkan ku eedeeyay waxyaabaha uu ka sheegay shirkadiisa Prime inay tahay waxyaabo ceeb ku ah isumca dilku ah taasoo keentay xitaa inuu loo siiyo ama maxkamad la tiigsan doono taa ayaana keentay xitaa waxa uu dhahay baraha bulshada la dhaxmaray Logan Paul caruurta aad dhali doonto xitaa wuxuu ku jeedaa Ryan caruurta aad dhali doonto iyo ku hadda ku joogaan waa inay gaajo u dhiman doonaan baa ku balan qaadaya xabsi ayaad noloshaad ku dhameysanaysaa ama lacagaha ugu badanba anigaana wareegayno hadaba ninkan cabaaqo xumada maanta uu la kulmayo iyo waxyaabo foosh xun maanta lagu haysto isaga ayaa afkiisa ku doontay hadaba shimbir duldul badan hore ayay maamaha Soomaaliyeed u ahayd shimbir duldul badan afli wax ayay ku dhacdaa ninkana wuxuu mar walba meel ka dego oo marba qolyo faraha la galo ugu dambeynti meel aan la taaban guri aan la gelin albaab aan la garaacin ayuu garaacay ninkan Logan Paul ahna sida ayay maanta cadaawadooda dhexda uga taala hadaba wixii news update aan ugu tirigalay maanta muqaalkeenan inta ayaan ku soo koobayna inta muqaal kale qurux badan ka kulmin xadii ka tagay fiya maanila marka la idin xisiyo haddii aad markii horeysa channelkeenan soo booqatay hayla inaad subscribe saartid soo kale muqaalkana liked iyo shared waa muhiim si bal aan u gaarsiino asxaabteena kale ee aad u xiiseeyo wararkan ku saabsan UFC boxing fiya maanila.